you <laughs> asalaamu As caleykum waraxmat ullahi tacala wbarakaatu akabmeia balcaawa waxaaynu eegeynaa oo aynu qiimeyneynaa warbixinta ugu dambeysa ee dhinaca siyaasadda marka aynu ka eegeyno saddexda xisbi ee talada dalka mugdiga geliyey run ahaantiina ilaa iminka loolonku dhexdooda ou ka jiro ey isku haya saddex iyo tobanka bisha koobiyi tobanaad doorashadu waa inay dhacdaa iyo waqhtigeeda marka la gaaro ayay doorashadaasi ku eg tahay xukuumadda oo leh oonu qabanayna xilligaa yacni doorashadu ay taagantahay ayaanu ku qabanayna hadaba waqhtigan waxaynu ognahay in afar ka mid a ay ansixiyeen golaha wakiiladu golahii markaa ansixiyey saddex ayey dibi celiyee dhanka kale komishinka qaranka toddobada xubnood ee imanaya saddex ayaa ilaa iyo hadda laalan caawa bishu waxaa laga yaabaa ama beritule haddii alla ka dhigo waa afar i laatan maantana waxay ahayd saddex yi laatan oo ilaaimka aynu ku jirno berina waa afar i latan haddii ay noqoto balmaalmaha fuudda inagu soo haya oo jimcaha iyo aynu eegno haddee la ku ron yahay maalintaasi sabtida ah oo waqtiga ugu dhow markaasi wnsleenahay haddii yani lasoo dadejiyo ma waqtigooda laga soo horreysiiyo waxaa laga yaabaa in dee la soo fool eriyo xilligaasi la keeno haddaba haddii xilligaana lagu keeni waayo kana dambeeya waxaynu og nahay marka augost njuly la galo oo ay kow noqoto waanu ognahay dee dhaarintii iyo isdoorshadoodii iyo xaaladda ay ku shaqayn karayaan xyaabaha horyaalla ee kumishinkii hore u diyaarsanaa ayay ka tegeen xafiiska kaga horreeya marka ay eegaan kulliiba waqhtina way qa adanaysaa waxay galaysaa markaa bishaasi july julyna waxaynu ognahay inay ku xigto agost iyo sebtembar iyo octoobar iyo nofembar saddexiyi tobankeeda oo duurashadu u aastaysan tahay arinka ugu horeeya markaasi na horyaalla dhinaca suruucda waa xeer ka doorashooyinka guud oo xeer kobi sagaashan ah oo isagoo amar bixinaya oo labadiisa amar ee isku xigaana mid uu yahay ka lagu asteynayo waqtiga doorashada marka ay ka harsan tahay boqol iyo labaatan maalmood in warbixinta golaha markaasi ncommishanku ay noqonayso inay caddeeyaan inay doorashadi qabsoomayso iyo

takale agtalaana ay tahay inaanay xilligaasi ku qaban karayn doorasho xubnahan toddobadee ee afarna maanta diyaarka yihiin saddexna ay weliba ilaa imnka laalan yihiin waay haddii haddaba arrinkaasi uu noqdo maxaa xal ah ee kulleyba arrinkaasi inagu hore u soo sheegnay inaannu ka maarmayn kordhin ama meeshaasi kordhin aan laga saari karin marka aynu qiimeyn ku samayno ama aynu odorusno xaalada guud ee ayku shaqeyn karaan ama ay warbixin kaga bixin karaan omishnka cusub doorashadaasi inaanaqabsoom xayubadantahay ina markaasi noqonyso in oraada kasoo baxda a tahay inaanqabsoomn hadaba xal kale oo markaasi xisbiyadan ay kusii jiraan ma lahelayaa oo suuragal ma tahay inta markaasi ay noqonayso in hawshaasi aanay guurtidu bilaabin wakhtigeeda ama mandayteka ay haysato ee haddii aanay doorashadu xilligeedii ku qabsoomayn ah inay qodobkiisa dexiisteytanaad ee kororhka ay cuskato iyo kii laba iyo afartana haddii haddaba aynu arintaasi ku eegno bal hadda il dhow u maaragtay aada u degan uo xariis leh waxaynu oran karnaa xisbiyadu waxay inta badan mucaaridku ay taagan yihiin inay urur ay sheegtaan xisbigii kulmiya isagu wuxuu taagan yahay inuu urur la noqonayo ururadan cusub saddex ahaana saddexdooda urur xisbi ee aan iyagu lacagta bixinayni ee aan soo marayn kaltanka qiimeynta gobolada ay ku yeelanayaan codadkii loogu talagalay ku kala harayaan ee lagu qiimeynayay guddiga diiwaangelinta asxaabta iyo ururadu ay ku qiimeynayaan natiijadan ay ku soo gudbin doonaan aanay iyagu maran haddaba haddii ay maanta ogolaadaan waa laga yaabaa corodh inay u helaan ururnimada oo ay wakhtigii ay ka dhacaysay shahaadadu ay jaanis yacni hesho woo fursadda keliya ee meel la yidhaahdo waa laga kordhin karaa ay ka heli karaan xisbiyada mucaaridka ah laakiin waxaynu ognahay in arintoodu ay aada uga durugsan tahay oo ay ka fogtahay inay aqbalaan ama ay albaabkaasi isku furaan oo ay noqoto in ay urur noqdaan oo inta badan ay gaashaanka ilaa iyo imankagu daruuraya laakiin marka xeerarka dalka yaallo la eego iyo waqtiga ay haystaan ee dhicidda ruqsadda waxay noqoneysaa in fursadda keliya ee ay wax ku heli karaan inay sii jiraan saddexdan xisbi ee muuqaalkoodiina horyaallaa inay noqon karto in iyaga oo urura ay sugaan inta ay markaasi soo kifaaxayaan ururada isdiiwaangeliyey ee ay guddidu qiimeynta ugu jirto sida ay markaasi u kala kasbadeen bulshada qiimeyntiina ay ugu kala guugeysteen aakhirkana ay saddex ka mid ihi isku soo haraan oo isu dhigaya inay la tirtamaan saddexdan haddii laakiin haddaba ay ku adkeystaan in ay ururnimadaasi albaabkeedu xiran yahay waxay noqonaysaa in dhammaantood ay isla degaan hadday ururtahay iyo hadday asxaabta iminka jirta ee xisbiyada sheeganaysa ee ka ku guuleysta doorashadu uu ogolaan doono in ay la tartamaan saddexda soo haraa sida ay ku sheegaan hadarkooda ay caynkaasi iyagu u dhigayaan laakin taas ma ku sameysa ayaa meesha taalla arin kale meesha yalla waxa weey a ay dhawaaqaan markaasi golaha guurtidu iyagoo komishanku caddii inaanay hawshaasi u qabsoomayn waxay noqoneysaa geediga ay soo wada ee markaasi qiimeynta ah guddiga diiwaangelinta asxaabta iyo ururadu wuxuu noqonayaa mid ay ku soo afmeeranto ciddii ay aakhirka saddexdani tartami lahaayeen inay meesha ka baxdo oo ruqsaddu ay ka dhacdo oo ah saddexdan <imitation> xisbi <imitation> medigaas socdo wayse soo taagaysa waxay noqoneysaa inaysaf meeranto dhawaqo haddaba haddii uu ka hor dhaco oo komishankii iyo hawshiisi markaasi ay noqdaan xisbiyadii tartami lahaa halka uu ku qiimeynayay inay markaa ruqsadii ka dhacdo waxay noqonaysaa in dimuqraadiyadii dalkani ay istaagto ilkuwa marka ayaguna ururnimadii xalka ku soo dhaweyn lahaa ee ruqsadooda ay dib usoo celin lahaayeen ee ay tartanka kula geli lahayeen meeshi ka saare dhanka kale haddii aad eegto xisbiyada markaa ugu xoogga weyn ee wadani iyo kulmiye labadaba waxaala sheegayaa in kan weliba gudoomiyenimadiisii uu loolan ka jiro talada dalka haya ee kulmiye welina aan lagu kala bixin waqtiguna uu soo gaaman yaha wadanina waxaynu ognahay hadduu urur noqdo in uu aqbalo xirsi in ay u dhammaanayso cabdiraxmaan oo guddoomiye ka ah oo musharaxnimadiisii isna halkaa uu ku waaayo arinta <rium> caynkaasina waxa laga yaabaa in markaynu eegno dhinaca kulmiye loolanku sida yacni u muuqata ay tahay in maxamed kaahiniyo maxamuud xashi uu ku soo afmirmayo laakiin taa lafteedu kol xadii xilligan aynu ku jirno waxay noqonaysaa maxamuud xashi in baskii loo diyaariyey ee kulmiye uu ka buuxsamay oouu ka dhaqaaqayo laakiin cidda fuushan iyo isagaba aanay waxba ugu filnayn hadaba dalkan iyo dadka markaad eegto waqhtiga aynu ku jirno waxay noqonaysaa in dimuqraadiyaddaasi ay u dhammaato dalkuna uu garo muddo kordhin markaasi noqonaysa in la qiimeeyo iyada laft maxaa haddaba ku soo kordhi karaa markaaynu eegno haddii muddadaasi ay guurtidu ku dhawaaqayso muddo kordhinta dimuqraadiyaddii dalkuna ay halkaasi ku soo afmeeranto waa maxay waxaa la kordhinaya in madaxweynaha maandaytekiisii cid lagu beddela aanay weli jirin ee talada haya ay noqonaysaa isna in uu noqdo madaxweynihii markaasi talada gaarsiinayay waqhtiga caynkaasa mise waxay noqonaysaa mid guurtida lafteedu albaabo furtaa oo noqonaysa muddada xil gaarhsiinta maadaama wixii lagu tartamayey eemagacii aad ku timi meesha iyo doorashadiiba ay ahayd inaad xisbi la yidhaahdo kulmiye ka soo baxday madaxweyne aa tahay tartankana ay ku jirtay in madaxweynaha la doortay waqtigiisa ay bedeli karto ama golayaasha cid kastoo joogtaba ay noqon karto cid lasoo doortay inay beddesho ainaas waxay noqoneysaa maadaama saaxadii haddaba dimuqraadiyadu ay soo afmeerantay xisbiyadii iyo gudoomiyeyaashoodii iyo ururadii iyo arrinkoodiba ay noqdeen gabaabsi oo ay soo afmeermeen iyaguna muxuu noqonayaa madaxweynahanqmd inaan ka hadin oo uu noqdo in guddoomiyaha golaha guurtadu uu noqdo cidda markaa mandadekaasi xaq u yealan karta inay dalka horgaamiso oo ay gaarsiiso muddo ku-meel gaad ah oo dastuurka lagu eego qaabka iyo sida looga astayn karo ama looga wada hadli karo bal sidii xeerkii iyo qawaanintii inta dib wax looga day la eego halka ugu qeylka wanaagsan ee dib loogu soo celin karo dimuquraadiyaddii di. iyo qaabka ay u furmayso eeay u ahayd maadaama ay hore u soo furantay taxanaheeda iyo isbedeladeedii xeerirka ku shaqeynayeena ay sidaa ahaayeen iminka aan looga maarmin in mar labaad balqey loo dayo oo ay noqoto dastuurku muxuu ka qabaa haddii dimuqraadiyadii ciddii markaasi dalku hogaamineysay ay ku dul burburto oo ay noqoto mid geedigeedii halkaasi kusoo afmeermaa miyey noqonaysaa waradii inay halka hakad ku galaan oo saddexdii soo haray saddexdan ay ka dhacdae ruqsaddu meesha ka saari lahaa ee ay kusoo kala bixi lahaayeen tartan midna uu soo hadi lahaa ay noqoto in saddex kale ama saddexdii hore ama saddex cusub ay meesha imaadaan aanay meeshi iman saddex cusube oo urura ah oo soo tartamay ay taaganyihiin cidil markaasi la tartamaana aanay jirin arinkuna aanu hayn wixii lagu qiimayn lahaa inuu meesha ka baxo oo ah saddexyo tobankii nofembar iyo kordhintii inays khilaafsan yihin madaxweynihi <kung> haddaba waxay noqonaysaa golahii guurtidu inuu halkaa albaabka uga soo furnaaday ay noqoto in la diyaariyo qawaaniin iyo sharci la eego bal qaabka loo tafsiiri karo sida dimuqraadiyaddii dib loogu astaynayo ee loo soo furayo xeerka loo cuskanayo ama ugu dhow ee markaasi la qaadanayo sida ay noqonayso inay inta badan dadka sharciyaqaanka ah loo goleeyo ooay arintaasi wax iska weydiiyaan taasoo noqon karta lix bilood ama sanad in guurtidu ama guddoomiyaha guurtidu dalka uu sii maamulo oo ay noqoto inta dimuqraadiyadda iyo tartankii hawsheedii dib loo soo unkayo inay noqoto in guurtiduna fursaddaasi ay halkaa ku leedahay oo ay ka faiidaysan karto oo muddo kordhinta ay ka baqanayaan labada xisbi ee muuse oo keliya ay ku astayeen in ay xaq u siinayso in la kordhiyo wuxuu noqonayaa madaxweynahaasi in dimuqraadiyadda burburtay aanu isaguna cid u gaarsiiyo o markaas arinka loo soo asteeya aanay jirin lakin ay noqonyso xaalad markaas qaanuun oo sharci oo aan jirin ookusan aro lagu tn rogmudanarotiameabaotmar walba golaha guurtiduna uuyahay kasanad ka dambeynaa dowlada jirta ee markasta mudaxileedkedu uudhammaaday cidda sanad kasii dambenkartytagolauurtidtagogudmiguurtiduwaasi cid